عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ذن سلامي ولا ليال. I'm having a beautiful day. الحمد لله. واسك صوت لهم. عشرية هيجي من سوعة بي. أنا مقالة ذين السيارة ما شاء الله. We don't have many sunny days. Marka maalinta saniga noo tahay. We got all excited. Bismillah. Wala layal. And marka soo gashay Facebook dad baa ku soo wacaya. waxay jeedanayd Facebook soo gashay wariyaha ayaa ilaahay qana horta walaalayaal anigu niman baan ka taag waay niman baas ka taag lahay walaal niman kan Soomaaliyeed fiiriya wayna maskaxda isticmaasha fiiri baad wax isoo qoraya ma taqaana diyaar baan hay diyaar baan oo ya diyaar u tahay la ka dhigi walaalayaal wayna ogaatin gabdhu inay choice leeyihiin isi gabdhuhu inay choice leeyihiin ogaada diyaar baanay desperate oo ya diyaar u tahay neg laga dhigi diyaarka sheeka ka horeysa isafgarasha ka horeysa qof isukaasada ka horeysa alaabad intaasoo dhan baa ka horeysa soo ma diyaar baanay yacni indhaha ishooda qof ay arkaysa qofka si ka helayaan walaac waa kana way ordayaan wiilasha singleka ah waxay weeyaan idinkaan la hadlaya walaalayaal horta marka hore tartiib is the chair yeah is the chair tartiib gabadha aad ka daba ordaysid bal fiiri marka hore qofkay tahay dadnimadeeda fiiri dhaqankeeda fiiri akhlaaqdeeda fiiri minay kuu qalan yihiin kala fiiri yacni ha noqonina ay un dha un gabar hadday arkaa un dhag way buuxaan soo waaga xataa anugu singleka ahaa nimankaasi way jireen gabdhaha umateed ka soo ridaa waa kana dho cidlama hadleen cidma rabto cidlama sheegtay waa ku agtaagan yahay waxa weeyaan walaalayaal isdajiya tartiib yaa ilaahooda casiisa telefoon cusub baan soo gatay markaasaa waxaan ku yiri hadda wixii waa dhuuqdaas u hayaaba marka walaalayaal isdajiya haddaa guurdoontihiin oo aad rabtiin gabdhaha la sheekaysatiin guurku waa intiisa u baahan yahay waqti dheer wuxuu u baahan yahay qofka inaad ka fikirtid wuxuu u baahan yahay inaad fiirisid qofka in dabeecaddiisa aad la noolaan kartid wuxuu u baahan yahay inaad fiirisid qofku maaragtay da inuu yahay qof aad maaragtay nolol la samaysan kartid qof kuu qalma waa inaad naftiina qiimaysin gabdhiyo wiil waa inaad dhahdaa qofkan ma ii qalmaa mise ima qalmo qofkan dusha intaad ka fiirisid ama gabar casadaad aragtid gabar casadadaad aragtid ba dhu meeqa gabdhooda cas baa jira oo qurux badan oo aadan habeen salaamu calaykum dhahdeen waxa weeyaan quruxdu banaanka maahan quruxdu waa insaydka waa gudaha weeyaan waa laabti weeyaan waa wadnaha weeyaan qofka ma aha insaydka banaanka nayaalayaa ilaah yaqaanaa waxa maanta la dhuuqdhuuqla dadkan soo wacaya maxay yihiin ilaah wadiga casiisa marka dadka singalada ah walaasamisin qofka aad rabtid fadlan iska fiiri inuu kuu qalmo iyo in kale waxa weeyaan mustaqbalkaaga waqti geli isdaji tartiib السلام عليكم. هلا. أحمد السلام عليكم. وعليكم السلام أمال يوبر نسيت. طيب في أنك الدبر كسوم على ذا. السلام أي ورد. خير بروخ نسيت. ور أحمد والله هذا الويلش سينجل كأول محك لي كلا هذي قبل دبر خير كانوا كده ورد يوم. جدود لو مرة عهوين قبل بوا عين إسكو قاعد قبل ده ترى مل أمبا قوانة. walaal horta wiilasha qurbaha soo galay alxamdulilah xoogaa moogta way ka yara magaalsiin ka reer magaalsiin ku waddankii jooga aad bay uga degan yihiin wiilasha horta qurbaha soo galay aad ayay uga degan yihiin oo aad u malaysaa inay uga wanaagsan yihiin wiilasha xagga kuwa xagga waxaa la baray un gabadhu wiil baa gabar la sheekaysta oo magasoo dho isagii orday unbuu kusoo galayaa si wanaagsan wiilasha qurbaha jooga gabdhaha oo la sheekaystaan you know waa dad hormaray maasha allah
taxi ma sida la isku dira kafeega lagu balamaa mid muqdisho jooga mid turki jooga mid india jooga mid pakistan ma la ready baabanahay oo ma ready uta ready baabanahay ayo labaatan jeer baa proposal la sameeyay ma la proposal waa wax wanaagsan horta waxa la yiri inta aad gaari raadinaysaa goombaar wiilkeedu geela dhacya waxaan filayaa afka geel dirayaasha waa taqaanaa marka inta aad isleedahay qalanjar raadi bahal yare dhuubana dhexdu taakiya laba tahay qurux badan ee cadaan badan ee maaragtay maasha allahu ah indhuhu waa wen yihiin ayaad maaragtay walaa dad baa isoo baadar garaye subxaan allah I don't know what to do people are calling me walaalkiis horta quruxdu anu waxaa aaminsanay inay tahay gudaha quruxda qofka aa ku doonanaysa ma aha banaanka hadduu yahay qofku qofaan laga cararaynin oo dee marka la arkaan laga cararaynin foolxumadiisa waa inaad walaasidoo kale dad badan baa jira qurux badan oo aadan maaragtay aadan koobiya meel kale cabtayn akhlaaqdooda iyo edabdarradooda aad ka yaabay sidoo cirka isla marayaan weeyaan gabar casada aragtid ma aha inaad ka daba ordid sida kale waxaaba soomaalidu dhahdaaba gabdhaha cascas waxaa ka qiimo badan gabdhaha madmadow waxay dhaheen gabdhihii madmadow waagii soomaaliya horaagii hore wayna caayi jireen horta gabdhihiina cascas oo nafta inoo keeneen oo marba waxay dhowr magac bay noo bixiyeen gabdhaha cascas mota gabdhihii madmadowba aad bay noo nabcaayeen marin asan galay midab u gaar ah oo kan ah ayay malee gabdhaha madmadow gabdhaha cascas si wanaagsan ya marin asan galay waa midab u gaar ah gobsana hablaha iyagu ayaa hore loogu heysay moogta waraa da kuma maqlayo adu maxaa khaldan suban ka dhacay ku soo noqdo walaal kuma maqdaye haye haye